Soomaaliland nugli yar bay soo iibsanaysaa oo loo biqimaayo. Ma jirto cid sool iyo sanaa gaar u sheegan karta haddii ay beelaha dhulbaxanta qoriga dhigi waayaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shuf beelaa inu dhaco. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray beelaha dhulbaxanta. Isaga oo boqorku ku guda jira safarkiisa bariga ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah. Waxaana kow ka ahaa sooyaalka siyaasadeed ee boqorka iyo madaxweyne Biixi. Lambar laba, safarkiisa bariga iyo sababaha uu salka ku hayo. Iyo gaadashida ay ku ugaarsanayaan beeshiisa xulufada bariga Sool. Saddexda qodob ayaynu ku falqayn doonaa warbixinteenna. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa habeennimadii xalay ahaa khudbad uu ka jeedinayay magaalada Burco oo uu maalinnimadii shalay ahayd gaadhay. Waxa uu si adag ugula hadlay beelaha dhulbaxanta isaga oo sheegay inay ood wadaag yihiin aanayna kala maarmi karin. Gobollada Sool iyo Sanaagna aanay cid gaari sheegan karin ee la wada yaallo. Boqorka ayaa sheegay gaadashada iyo gulufka ay horkacayaan beelaha dhulbaxanta. Haddii ay joojin waayaan inay tala go'aan ka gaari doonaan beelahaysa, taasi oo ay ku qaadi doonaan dagaal ballaadhan oo seefka isku haya. Gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyadoo aanay iska caabin karin furimo badan oo haatan ku furma, hase yeeshee ay doonayaan siyaasad inay ku gaadhaan hadafkooda. Dareenkan ku gadaaman gobollada bariga Soomaaliland iyo diriirtan aan istaagayn ee hadba meel ay ka hurinayaan xulufada bariga Sool ayaa soo noqnoqonayay. Labadii sannadood ee ugu dambeysay, hase yeeshee, waxa ay tallaabada hore u soo dhigeen beelaha kani markii ay ku guuleysteen la wareegista magaalada Laascaano, iyagoo diyaarinaya ciidamo tiro badan oo ay sheegeen inay la wareegi doonaan gobolka Sanaag oo dhowaan waanwaan laga gaadhay xaaladdiisa. Cabdimadoobe oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan jabhadda Laascaano ayaa soo bandhigay ciidamo tababar u soo dhammaaday, kuwaasi oo uu sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada weerarka ku qaadi doona magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tanina waxa ay muujinaysaa isdiyaarin dagaal iyo diyaar garow inay wadaan, kaasi oo aan lagu kala baaqsanayn ilaa iyo lagu kala gacan sarreeyo saddexdan gobol ee bariga Soomaaliland. Boqor Cismaan ayaa sheegay gaadashada iyo gulufka ay wadaan in aanay iyagu mid la mida samaynayn, hase yeeshee ay qaadayaan dagaal ballaadhan oo bareer ah, kaasi oo lagu kala adkaan doono. Boqorka ayaa warar si weyn baraha bulshada loogu faafiyey oo sheegayay inuu ololeynayo dagaal lagu qaado magaalada Laascaano oo haatan gobollada bari u tegey beeniyey, waxaana uu sheegay inay arrintaasi tahay waxba kama jiraan. Boqor Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Biixi inay leeyihiin taariikh siyaasadeed oo madow oo 7 sannadood ee uu talada hayay ay ku hirdamayeen aragtiyo siyaasadeed oo iska hor imanaya labadood. Maantana arrintaasi uu boqorku dhinaciisaga leexiyey isaga oo ku sababeeyey xaaladda adag iyo cadowyada badan ee ay Soomaaliland yeelatay oo loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Ilwareedyo hoose oo xuquuqaal heshay oo ka madax bannaan hadalka boqorka ayaa sheegaya inuu madaxweyne Biixi u ololeynayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, balse isimkan dhaqan ayaa arrintaasi ka gaabsaday inuu si togan uga hadlo, waxaana uu weli ku sii adkaysanayaa siyaasadda Soomaaliland inuu dhexdhexaad isagu ka yahay. Safarkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku mari doono guud ahaanba gobollada bariga uuna salka ku hayo wadatashiga iyo isku soo dhaweynta dadka reer Soomaaliland. Soo dhaweyntiisa magaalada Burco ayaan loo kala harin bariga iyo galbeedkuba oo si isku mida loo soo dhaweeyey. Digniinta kama dambaysta ah ee uu u diray Boqor Buurmadow beesha dhulbaxanta iyo diyaargarowga ay jabhaddu samaynayso ayaa muujinaya dhiilo colaadeed oo ka soo fool leh gobollada bariga Soomaaliland, taasi oo aanu nin hadla iyo nin han kale liiba baajin karin ilaa iyo ay hadafkooda gaadhaan xulufada tani amase ay Soomaaliland hadafkeeda gaadho oo soo xidho sohdinteeda garoowe duleedkeeda ku taalla. Soomaaliland ayaa se kursi kala dhacsi iyo dagaalyada gudaheeda ah ku mashquulsan. Tanina waxa ay muujinaysaa nin lagu maqan yahay oo isaguna isku maqan. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow digniinta uu diray ayaa dad badani ay si weyn ugu diirsadeen, iyadoo ay dadka reer Soomaaliland isku wada raacsan yihiin najeetada kasoo baxday 25 August in la beddelo. Hadalkan boqorka ah oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa la filayaa inay kasoo jawaabaan garaadada magaalada Laascaano.